in maanta laba qodob baan maxaa hayd aan ka hadlayaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan mid aad iyo aad u murugo leh oo maxaa hayd runtii igu reebtay xanuun aad iyo aad u fara badan. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waa labada guri ee ugu sarreeya Soomaaliland. Waa labada guri ee maxaa hayd sarreyntooda oo keliya ahayn ay dastuurku siisay awooddii ugu weyneyd ee maxaa hayd in uu golo yeelan karayo. Waxa weeyaan awoodda ah impeachment-ka ama kalka xilka hayuubinta madaxweynaha. Marka waxay ku muujinaysaa labada guri sida uu maxaa hayd in uu weyn yahay xilkoodu. Marka labadii guri ay maanta isku raaceen ay yiraahdeen waxaanu ka qayb gelaynaa maamul goboleed caleemasaarkeedii, waxa weeyaan dabarjab aad iyo aad u xun oo Soomaaliland ku timi. Su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan ma waxa ay leeyihiin oo taas metelaysaa oo muujinayaan Soomaaliland inay tahay maamul goboleed u tigisa? Waxa weeyaan mucjiso waa wax confusion in ku riday bulshadii Soomaaliland waa mid ummaddii ay la yaaban tahay. Innaka oo aynu ognahay dawladdu inay cid alla ciddii tagta ama soo hadal qaata ama ku riyootaba la xidhaayo. Maantana labadii gole ee inoogu waaweynaa inay maanta ay yidhaahaan annakaa ka qayb gelaynaa. Oo weliba mudanayaashaas mid ka mida uu yidhi anaaba dalbaday oo yidhi isoo casuuma si aan idinkala soo qayb galo. Waxa weeyaan qarannimada Soomaaliland maaha wax aynu ciyaar ciyaar aynu ku tuuri karayno. Annagu mucaarad ahaan uma hadlayno. Waxaan u hadlayaa maanta annagu xisbi qarana, qarankayagana u damqanayna, qarankayagana aan ogolayn inay in yar na hoos u dhacdo. Soomaaliland waa qaran, waxaanaynu qaadannay inaynu maxaa hayd qaran nahay 30 sannadoodna aynu ku shaqaysanaynay. Maanta inay labadii gole ugu sarreeyay ay yidhaahaan maamul goboleed baanu tegeynaa means innakoo maamul goboleedaba maamul goboleed u tegeynaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya, cidda la caleema saaraya madaxweynaha waa Soomaaliya. Maqaa anagu waxa aan fahmi waaye Soomaaliya ma soo faragelin karayso Soomaaliland iyo ciddii la caleema saaraya iyo ciddii maxaa hayd la magacaabayo. Sababta aan innakuna aynu maanta isku dhex gelinayno oo aynu u gelayno arrimo iyaka u gaara, hadday iyaku islaayeen ama hadday iyaku isku diidan ama hadday wax iyaku ay isku afgaran waayeen, waa waddan iyaku maxaa hayd goboladoodii ama maamul goboloodkoodii maxaa hayd khilaaf ka dhex jira. Shaqo aynu innaku ku leenahay haba yaraatee maba jirto, iyakay jirtaa siday maxaa hayd khilaafka u hagaajisanayaan. Waxaanaynu ku xisaabtamaynaa inuu ognahay Jubbaland dambe aqoonsan Soomaaliland inuu yahay qaran taagan. Waxay la mid yihiin dowladda federaalka iyo dastuurkii ay ku qaateen oo ay leeyihiin mar kastaba ku dhawaaqaan inuu Soomaaliland ayaga ka mid tahay. Marka qof aanan ku aqoonsanayn sabab alla sabab aad maanta caleemasaarkooda uga qayb gashid ma jirto. Waxaan maanta aanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa oo markii horena ka filaynay laakiin aanu aragnay inaanay maxaa hayd u jeedin waxa weeye madaxweynaha Soomaaliland inuu maanta joojiyo siduu u joojiyeyba dadkii kale. Maanta ma aha salaadiin tegaya, mana aha uqaal tegaysa, mana aha dad bulshada ka mid aha rayidka u tegaya. Waa labadeennii guri ee ugu sarreysay, waa goladii baarlamaanka iyo golihii guurtida. Labadii guri ee Soomaaliland maanta ugu sarreeyay dabarjab, ceeb, fadeexad bay inagu tahay inay ka qayb galaan. Madaxweynaha Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa inuu maanta uu maxaa ahayd joojiyo socdaalka iyagoo qarannimada u turaaya, iyagoo dadkooda u turaaya, iyagoo halgamkii aynu 30 sannadood ku jirnay u turaaya. Maanta international community iyo qof waliba indhaha inagu eegaya. Haddaynu maanta aynu koboob maamul goboleed aanu nahno waan soo hambalyeynaynaa
That means in the Mamma Gobelepen. Makawahan, add Uga Derinaya in Ta and Sameno, in Kakaib Gono, in an Usson Nokono, Karanimadina, Wooden Kena, in a confusion Kadet Kadeno, in a no in a Kogama is what a high son, Maharit Mahafid Gurti Barlaman, I know Muchino, in a Mofa Kilia, I know Kalenhai, or Mofa Castle Uyahai, Chiri Tank Somalina. Oo aanayno ummadu u muujin inaan ku kala qaybsanahay qadeedii aynu 30 sano soo wadnay inaynu ku kala qaybsanahay inaanaynu halka aanu ka muujin waxaan labaad ee aan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeye wasaaradda qorsheynta wasaaradda qorsheyntu dabar jab aad iyo aad u weyn bay ku haysaa qaranimada Soomaaliya waad aragteen maalintii dhaweyd shirweynihii lagu qabtay ee Muqdisho AI Alam Kodami ay ka soo qayb galeen international community gi UNT iyo international agencies gi inaku weynu lahaan jirnay ambassador pa lagu qaban jiray mansoor pa lagu qaban jiray shir ayn kaasa oo u baahad weyn waxa inoogu dambeysay ee Cali Sanyare Allah yarahmaan raahimiin ilaahay jannada ka waraabiye maalmihii uu isagu joogay ee shirarkaas oo kale inoo qaban jiray maanta waxaan taaganahay inay Soomaaliya ay ino saxeexdo maxaa haydeen waxa lagu caawimo aan helinay taasina waxay muujinaysaa waxa weyn hoos ku dhac farabadan oo ku timi wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaan anaga oo u tureyna qarankayaga oo u tureyna sharafta qarankayaga oo u tureyna calankayaga sharaftiisa waxaanu leenahay xukuumadda kulmiye please and please ku soo noqda محاهد حين دابكي سومالي لان اينو دوقو ايقنو سيدي اينو دادكا اينو اوو جهين لهاي اينو اوو جهين لهاي سيدا اوو توسن اي اوو في عن اينو ودن كينو هرمر اينو بسامين لهاي انكو او انا كلا قيب سنين وا اينو موچينا اينو سومالي لان داب انكا تهاي او اف انكا احاي وا اينو موچينا اينو مسكح انكا تهاي او اينو قرشي يدي الله ايماني marka madaxweynaha waxaan oranayaa aan leeyahay maanta u faraya wasiirka qorsheynta hadaan shaqadiisi aanu qaban karay duwa inaad wasiir qaban karaay aad keentid wasiirka arrimaha dibadda hadaan shaqadiisi aanu qaban karay oo asxaabti u sameyn kareen Soomaaliland oo qorshihii lagu socon lahaa aan u sameyn kareen Soomaaliland hoos u dhacan uma adkeysan kareyne waa inaad bedeshid oo qof shaqeyn karaay aad keentid waxaan shirkayga jaayay halka ku dhameystiraya ilaahay xaq ahayna waafij wa billahi tawfiq hal su'aal dhan ka weydiiyo hadda wiil waxa jirtay wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha in ay kaga qaybgalaan masuuliyadda sameeyay ee lamada xoolaha waxay baaqday Soomaaliya waxaan dhaliilay shirkii golaha dhexdu qabsaday masuuliyadda magaalada Qaro waxay sheegeen in lagu kala qaybinayay bulshada Soomaaliya isla markaasna lagu abuuriyay qabiil horta ciidamada ay u qudbadeenayeen waxa ahaa ciidamadii Soomaaliland ee ilaalaha badda ciidamadaasu qabiilna ma laha xisbina ma laha qaran bay u shaqeeyaan qarankaasna koba qofka markaa madaxda uu ah bay maxay ahayd ay ka amar qaataan meeshaasoo kale maaha meel xanaf iyo siyaasad iyo la geeyo waxa weyn boorinta ciidamada xeebaha een hambalyeer ina loo diro ina la booriyo dibadna la yiraahdo shaqada qabanaysan shaqo ka fiican maxaa hayd sameeya haduu dhaliilayo wadani waxa weyn u shir jiraayid uu qabto oo dibadna sidiisa goonida oo u dhalilo laakiin ciidamad qaran inuu dhigtooda uu maxaa hay shubo xanaf iyo qabiil iyo xumaan waxa weeyaan mid aad iyo aad aanu xajilay isaguna ahayd inuu isku xajilo een qaranku sidaa lagu madhiso waa sida qaranka lagu duugiyo